بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو واذا أحبابي في الله سودو واذا قعون فرنك سودو واذا سيدة الأركسان حسن شيخ ودعي يبوب كي لغو يقين كبلا باي قادكا دقالكا لغو قادة يكون فرق البيت يو محاكولي عبد العزيز لفت قرين waxaa looga dan leeyahay dhulboobka maxaa ku raadada gobolka Shabeellaha Hoose iyo marka oo la doonayo in laga gooyo waxa weeye Koonfur Galbeed soo dhawaada nimanka aanu naqaanay waxa weeye maxaa ku raadada Mooryaanta ahayd xamar waxa weeye 30 sano ay u afduubnayd waxa weeye waxa ay ku xanuunsatay dawladnimadii iyo waxa weeye maxaa ku raadada iftiinkii ummada Soomaaliyeed umuqday marka waxa weey maxaa kula waxay doonaysaa in ay dib ay soo abaabusho qaabkii Mooryaanaysnaa inay dib isugu abaabusho in waxa weey waxa laale wixii magaranaysaa xididada loo siibo wixii 5 sano la dhisay dawladdii nabad iyo nolol wixii u hagaagay dadkii wanaagsanaa dhamaan waxa bartilmaameysanaya maamuladii runtii qaaliga ahaa sida maxaa kula Koonfur Galbeed oo kale sida waxa weey maxaa kula galmudug oo kale Axmed Cabdi Kaari qorqor ninka la yiraahdo Cabdi Axsiis lafta gareen Cali Guudlaw Cali Guudlaw waa istaad raacinaya baa laga yaabaa laakiin isaga laftiisu waxa weey maxaa kula waqtigiisa dheer marka ujeedooyinkuna way badan yihiin aad iyo aad bay badan yihiin bariyaha waxa soo baxayay in waxa weey maxaa kula la doonayo in laga gooyo waxa weey gobolkan Shabeellaha Hoose marka iyo Afgooye iyo Shanambood iyo maxaa kula dhulkaas oo dhan in laga gooyo Koonfur Galbeed oo lagu daro gobolka sida gobolka Banaadir boob baa ka socda dalka qoladii waxa weey maxaa kulaaday magaranaysa qarandiidka ahayd ee magaranaysa 30 sano ummada Soomaaliyeed u afduubnayd 30 sano oo dambe ayay rabaan inay ummada Soomaa ummada ay afduubaan shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan arintaas walaalayaal waxa markhaanti ah waxa la yiri Beelo Maragisu fogaayay Xasan Sheekh haddaynu ku ogeyn waagii hore inu xaraashka gabdhaha haddaynu ku ogeyn dhulboobka iyo maxaa kula hantida shacab wadba maxaa kulada dalka magaranaysa iyo dadka Soomaaliyeed inuu boobo waxa weey haddaynu ku ogeyn qabyaalada iyo kala qaybin maanta waxa weey qaadkii magaranaysa wuxuu ugu horeeyay wuxuu ku qabowsaday oo uu yiri bal waxaan ku sii sugayaa inta aad magaranaysa 4 sano inta wax ii kala cadaanaya waxaan ku sii sugayaa bal horta qaadka qaadkii Kenya ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday aan insha Allah bismillah ku sii qabowsanayna qaadkii isaga contractor-ka ah isaga iyo kooxdii maxaa ku dhahday baahane ninkii loo oran jiray Roble iyo waxa weeye intii la shaqeynaysey ayaa shareholder-ka ah waad maqasheen waxa weeye maxaa ku dhahday in waxa weeye maxaa ku dhahday ganacsatadii qaadka rag iyo dumar ba inay qaylinayaan oo ay cadaynayaan oo kuwii Kenya ay qaylinayaan oo ay magaranaysa cadaynayaan in ay waxa weeye dawladda Soomaaliyeed nimanka ku magacaaban ee Xasan Sheekh oo hogaamiyaha ka yahay in ay waxa weeye maxaa ku dhahday ay dhaceen oo qaadaraasleydii Kenya iyo kuwii Soomaaliya ee qaadka intaba inay boobeen haddaba su'aasha meesha taalla waxa weeye maxaa ku dhahday qodobkan labaad ee ah waxa weeye dhulboobku isaguna waa ku xiran yahay sida qaadka loo boobaya dhulka loo boobaya sida qaadka loo boobayaa waxa weeye maxaa ku leedahay gobollo dhan la rabaa in loo qaato sidii shalayto waxa weeye dadka biyaha looga iibin jiray waxa weeye ayaa la doonayaa dadka in magaranaysa biyaha laga iibiyo iyo magaranaysa maxaa ku leedahay midhahaba halka ayay maraysaa Soomaaliye halka ayay maraysaa marka ummada Soomaaliyeed laba dariiq baa u furan labada dariiq waa u furan waxa weeye maxaa ku leedahay inay damiir yeelato oo ay istifaacdo oo sharafteeda iyo karaamadeeda ay maxaa ku leedahay difaacato oo ay dad waxa weeye maxaa ku leedahay soo baxaan dadka waxa weeye Ilaahay ku dhex beeray ee waxgaradka ah ee waxa weeye maxaa ku leedahay dadnimada leh ee damiirka fayoole ee dalkan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ummadna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ma hoojiyo ilaa iyagu soo jiyaan maaye marka dadkaasi inay soo baxaan oo ay u soo baxaan inay dadkooda iyo dalkooda ay maxaa ku leedahay badbaadiyaan oo ay xumaanta diidaan iyadoon qabyaalada isneyn iyadoon qolisna in la diido xumaanta cadowgeenu waxa weeye cid kasta hada walaalka ha ahaado aabaha ha ahaado adeerka ha ahaado abtiga ha ahaado wadafa wuxuu doona ha ahaado cadowgaagu waa ninka waxa weeye maxaa ku leedahay uu madanta gaarka
danta gaarka ah qofka wata ee waliba danta gaarka ah waxa weey marka la eego danuhu waa isku mid weeye laakiin waxa weey sida waxa weey maxaa ku raaday shaydaan qaabka shaydaaniga qofka u danaysta dadka weey dadka waxa weey umad maxaa ku raaday umamka oo dhan cadaw ku ah umamka oo dhan umadaha oo dhan waxa cadaw ku ah dadka shaydaaniyiinta waxaad ogtiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu quraanka ku sheegay inay jiraan shadaadiin insi dad shadaadiin oo insiga ka mid ah inay shadaadiin yihiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuu noo sheegay marka dadkaasi waxa weey maxaa ku raaday waxay u nool yihiin si ma garanaysaa maxaa ku raa ka duwan dabeecadaha bini'aadamka caadiga ah waxa ay doonaan in ay waxa weey maxaa ku raa wax walba iyagu cunaan wax walba iyagu qaataan wax walba iyagu noqdaan cid waxa weey dadka marka waxay la dagaalamaan wada lahaanshaha iyo wada jirka iyo midnimada iyo maxaa ku raaday ma garanaysaa ummadnimada ayay la dagaalamaan dadka noocaasi marka waa shayaadiinu isi weeye waa waxa maarta hadda aynu ka qaylinayno oo gobollo badan runtii ka jira laakiin saldhigga ugu weyn ay meeshaas laga duulaa waxa weeye waa muqdisho weeye waa xamar saldhiggooda ugu weyn weeye wa furuuc bay leeyihiin oo garow way furuuc ku leeyihiin oo waxa weeye maxaa ku leedahay kismaa jubbaland bay furuuc ku leeyihiin oo waxa weeye maxaa ku leedahay somaliland bay magaranaysaa furuuc ku leeyihiin meel kasta oo mabaadi'daas waxa weeye keligii maxaa ku leedahay doonka ah ee keligii danaysiga ah uu yaallo oo aan ummadda iyo maxaa ku leedahay islaamkaba loogu adeegayn waxa weeye waxa yaallaa waa dhaqan shaydaaniga weeye dhaqankaa shaydaaniga waxa la rabaa marka dee inaynu waxa weeye isu dhiibno oo aynu waxa weeye ku baaba'no iyo inaynu iska difaacno labadaa mid weeye marka waxaan odhan lahaa ummadda soomaaliyeed damiirkeedii ayaa la doonayaa dadkii damiirka lahaa baa la doonayaa dhallinyaradii baa la doonayaa waxgaradkii baa la doonayaa wax dadkii maxaa ku leha dadkan ku dhex ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay dhagaxa magaranaysaa ciiddu ay u kala duwan tahay oo ay u leedahay dhaaman iyo dahab iyo maxaa ku leedahay silfar iyo maar ay u leedahay ayaa dadyowguna noocaas oo kale bay leeyihiin ummad haddaad aragto luntay ummad haddaad aragto dib u dhacday ummad haddaad aragto waxa weeye maxaa ku leedahay kici weyday waxa markaa ummaddaas waxa weeye ay u gacan gashay dadkii dadka ugu liitay dadkii ugu liitay ee maaragtay maxaa ku leedahay xasharaadka ahaa ee sida ciidda nooceedii ugu liitay ahaa dadka ayay maxaa ku leedahay ay u gacan gashay.